isla markaana ilaahay isugu keen daray amni iyo ammaan aynu maanta kulankan ku fadhino, isla markaana aynu ku qorsheynayno sidaynu u ilaalin lahayn, u tayayn lahayn, isla markaana u taageeri lahayn shaqaalaha dowladda jamhuuriyadda Soomaaliland. Mudanayaal, dhammaantiin marka hore waan idinka mahadcelinayaa waqtiga qiimaha badan ee idinkoo shaqadii qaranka haya. Aad shaqada qaranka qayb kaloo ka mid ah halkan u timaadeen, adaad waqtigiina soo jarteen, aad soo sharafteen, kana soo jiibteen baaqii hay-adda shaqaaluhu idinku yeedhay. Marka hore waan idinka mahadcelinayaa, jasaakum ullaahu khayr. Marka labaad, ujeeddada kulankan baan idiin iba furi doonaa si aynu barnaamijkeenna markaa gudihiisa usii galno. Guud ahaan barnaamijka ama kulanka aynu maanta isugu yeedhnay waa talo iyo tilmaam iyo toosin inaynu arrimaha qarankeenna shaqaaleena quseeye ka tashanno, isla markaana hannaanka habboon isugu tilmaamno, isla markaana waxyaabihii qaldan aynu iskaga toosinno. Waxaad ogtihiin inaad tihiin salka dowladnimada iyo horumarinteeda. Shaqaalaha dowladdu oo ugu sarreeya agaasimaha guudi waa dadka qaranka horumar gaadhsiiya ama hagardaamo gaadhsiin kara. Qiimaha ugu badan iyo khayraadka maanta dalkeenu leeyahay waad ogtihiinoo batrool iyo shidaal iyo macdan weli nooma soo bixin, laakiin waxaynu haysanaa waa dab. Dadkaana loogu talagalay inay soo saaraan wixii khayraad ummadda ka daahan ee dhulka hoostooda kaga jira. Mudanayaal, waxaad tihiin dadkaasi aynu doonayna qaranka inay horumarka gaadhsiiyaan cidda maamusha ilaahay dushooda saaray baa tihiin. Waxaynu ognahay sidii laydinu xogtay baad maalin maalmaha ka midana uga tegi doontaan xilkan aad maanta qaranka u haysaan. Waxaan idinka raaci doonaa xus iyo xasuus, magac iyo maamuus wixaad qarankan kaalin aad ka geysataan. Saaka waxaynu wada joognaa sidaynu shaqaalihiina dowladda kow marka hore albaabka ay ka soo galayaan ee shaqo qoridda sidaynu qurxinaa, marka ay noo soo galaan sidaynu u raadinaa dadkii ku habboonaa qaranka inay u shaqayn lahaayeen, marka ay noo soo galaan sidaynu u tayaynaa, intay noo joogta sidaynu u tirinaa, sidaynu u madax taabannaa, isla markaana islaanta miskiinta ee cashuurta laga soo qaado lacagteeda sidaynu u hubinaa inuu qofkii habboonaa gacantiisa ay ku dhacdo. Markay gacantiisa ku dhacdana inaynu ka daba tegna adeegii ay mudneyd qofkaasi ma bixiyaan. Mudanayaa, saaka waxaynu doonaynaa inaynu ka tashanno sidaynu shaqaalaynta ku qorayna, sidee qofka inaga dhinta aynu u amba bixinaynaa, sidee kaalintaa bannaanata loo soo buuxinayaa, sidee kii dhintay ama shaqada ka tegay ama la eriyey ama hawlo ku soo beegmeen sidaynu xaqsiin wixii uu xaqulahaa u siinaynaa si hannaan wanaagsan ugu sagootinayna. Isla markaana waxaynu ka tashanaynaa shaqaalaheenna sidaynu u tayaynaa, sidaynu u tababarnaa, sidaynu u dhiirigelinaa haddii aanuma shaqaysta yahayna habkeeya hannaankeen u marnaa inaynu shaqada ka qaadno. Shaqada qaranku kala jeclays inay qofku ku soo galana maaha, kala necbays inuu kaga baxana maaha. Waa inuu nidaamna inoogu soo galo, nidaamna aynu wax ugu barno hadduu aan u shaqaysanayna nidaam qaranka aynu uga saarno. Saaka kulankeennu wuxuu daaran yahay kama tashanayna boqol qof iyo laba boqol oo qof, waxaynu ka tashanaynaa 16,000 oo qarankeenna u shaqeeya. Sideen intay gashayna uga daba tagnaayeen u tirinaayeen u tiri koobnaayeen u tayaynaa intay noo soo gali doontana sidaynu albaab wanaagsan ugu samayna. Mudanayaal, waxaynu nahay dad khayraad badanan haysan laakiin qalbi wanaagsan dadkiisu leeyihiin. Saaka waxaynu ka tashanaynaa dhalinyarada qarankeenna joogta cuntay nagama rabaan, cadaalad bay naga rabaan dhalinyaradu. Cuntay naga dooni maayaano ilaahay baa qoray waxay cunayaan, laakiin cadaalad inagu inay awood u leenahay bay naga doonayaan. Inaynu shaqo wada helno oy dhammaantood aynu shaqo wada siinay ilaahay bay ku xidhan tahay, oo isagay ku xidhan tahay inuu khayraad wanaagsan ina siiyo dhammaanteen inaynu shaqo helno. Laakiin intay noo taalla inaynu hannaan wanaagsan ku qaybsannaay innaga dusheena saaranta, oo waxaynu karayno oo aynaan qiil ilaahay ugu haysan hortiisa iyo qaranka hortiisaba aynaan qiil ugu haysan haddaynu si qalloocda iyo si qaldan ummaddeenna ku dhugano inu ku xulanno. Dadka Soomaaliland ku nooli way tiro kooban yihiin, tiradaasina waa inaynu maamuli karno oo ilaahay subxaana wa tacaala awooddeedii kartideedii buu idinsiiyey. Rag idinkeeda la mid ah malaayiin ka badan maamula, idinkuna intan ka banidin oo ku filnidin. Mudanayaal, saaka waqti dheer baynu ku qaadan doonaa 16,000 ee shaqaalaha maxaad ka tabaysaan. Waxaynala fadhiyay Guuleed Saleebaan Maxamuud oo ah madaxii agaasimihii macadka tababarka shaqaalaha. Waxaynu saaka ka tashanaynaa shaqaaleennu muxuu tababar nooc muu baahan yahay, miyaynu kafaynay, miyaynu buuxinay, miyay baahi ka jirta aqoonta shaqaaleenna si hay-ad iyo wasaarad wanaagsan aad uga shaqayso. Markaynu leenahay shaqaalaha waynu tiri koobayna oo waynu tirinaynaa, markaynu leenahay shaqaalaha cadaalad baynu ku xulaynaa, markaynu leenahay
وحاسو دان وجهدده او دنبايس انو دوني نهينا غادنو وجهدده سي واي انو هل اديق وناكسن ما دينين انو هبينو ما هاشقالها مركه يقول لي عداله دوده هيغا سامي اينو قايبين انو كليا ما اين مسخده اينو كسو دقدقتو وحينو كفكرينا سدين و هل قفكه كو هبونا سي اديق كو هبونا قرنكا او سييو ساكا وحينو اد او تشن دونا البابكا اومدو اي كسو غلان انينو هاجاجينو isla markay gudaha ay noo soo galaanay inaynu tayeyno markay tayeyeen aynu tayeynana inayna ku dayni aynu si wanaagsan u kormeerno si umadani adeeg ay mudan tahay qaranka u siiyo mudani aan gabagabada kulankan waxaan rajaynayaa inaynu dhamaanteen aynu isla meel dhigi doono hanaanka haboon ee shaqaalaha ku soo galo hanaanka aynu ku tayeyno isla markaana hanaanka hadaan ku shaqeysan inaan qaranka kaga tagayno kulankan waxa ku lamaan maamul toosin kulankeenan maamul toosin ba ku lamaano wuxuu ugu lamaanaan doonaa hay'adda wasaaradaha iyo hay'adaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland xilka iyo xasaanada uu qaybsan yahay xilka iyo xasaanada uu qaybsan yahay kuna waxba leedahay anaguna waxba leedahay hay'adda shaqaalaha inaynu nidaamkeegi iyo hanaankeedi ku soo celinno tub toosan inaynu wada qaadno oo inuu ka tashanno kaalin walba soo baxda qaabkee loo bixiyo mudan yar saddex wad leedahay saddexna anaga leh saddexna way noo dhaxeeyaan kaalinta qaranku markay banaanaato ama miisaaniyadda ay ku jirto ama qof dhintay iyo qof tagay iyo qof dal doorsado shaqada ka tagay baa ku banaanaatay shaqada qaranku haday banaanaato saddexdaad ugu leedahay waxaad leedahay kaalinta inaad xusto ama boosishaka inaad sheegto waxaad uga baahan tahay inaad xusto waa qualification-ka aad inaad sheegto isla markaana aad sheegto wuxuu kugu qaban doono waa tii uu arkay shaqadaas heleen mudan saddexdaad adiga kaalintaas ay ka banaan aqoon noocaas aan uga baahanahay waxaas aan u qabanayaa hay'adda shaqaaluhu waxay leedahay saddex kaalinta loo soo gudbiyay iyo aqoonta leedh ku soo xira iyo waxa uu qaban doono inay Soomaaliland inta dhex dhigto qofkii ku habboonay ka soo reediso inay imtixaan furan oo daa furan ka qaado qofka soo baxa inay tababarto oo ay tayeyso isla markaana ku kormeerto inuu ummadii si wacan ugu adeegayo iyo inuu mashaqaysatay iyo qaranka ay ka qabato shaqadu way inoo qaybsan tahay xafiisadeena kama shaqeyno doonayna ma inahay dad shaqaalaha inuu ka shaqeysan mudanayaa kulankan gabagabadiisa waxaan isla meel dhigi doonaa hanaanka haboon ee hufan ee nu shaqaalaha ku qaadanayno kuna tayeynayno mashaqaysatayna qaranka uga saarayno ee gabagabada kulanka inuu isku soo noqon doonaa wixii aynu isla meel dhignaynaa iyadoo qoraala qoraala aynu isku baahino waxaan aad iyo aad mar labaad uga mahadcelinayaa waqtigeena aad u soo horteen maamul toosinta iyo hagaajinta iyo hanaanka haboon ku soo celinta waxna way ku habboonahay waxna hanaankeena iyo helinkeena way ka wacdeen inaynu ku soo celinno qarankan qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland danyaradiisa Ilaahay dushiisa ay saaray cuntay idinkama rabaan cadaalad bay idinka rabaan inaydin cadaalada iyo aqoontooda iyo xirfadooda kor u qaadkoogaba inaynu si wanaagsan uga tashanno oo noqdo kulan Ilaahay subxaanahu wa ta'aala mar dhal wanaagsan ka soo saaro sanadka 2017 iyo wixii ka dambeeyayna aw noqdo mid aynu ku qiyaas iyo qosho qaadano ugu dambeyn mudanayaan goolka hay'adda shaqaalaha dawladda waxaanu u diyaarinay si ku haboon inuu marti gelin karo munaasabadaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya hay'adda iyo hanaanka qaranimo waxa kamida inaynu dawladnimadu waa magac iyo dhig magaceeyay ilaalino munaasabadaha qaranka ka dhacay xil wareejinaha munaasabadaha tababarada iyo cilmiyadaba goolka shaqaalaha dawladda jamhuuriyadda Soomaaliya waxaanu u diyaarinay inuu noqdo mid arintaa marti gelin kara maantana ay ugu dambeyso in dawladdu marti u noqoto hoolal iyo dhismayaal ee ganacsi loogu talagalay kan waxaan idin ku hibeyn doonaa inaad munaasabadaha qarankiina halkan ku qabsataan si aynu dhigta iyo magaca jamhuuriyadda Soomaaliland dawladnimadu waa hay'adda inaan hay'adda ilaahay ugu dambeyn waa idinka maad celiya waan idin salaamayaa kulankan weyn isla soo noqon doonaa assalaamu calaykum wa raxmatullaahi